saakay aroortii abaaro hal saac iyo konton daqiiqo waxaa shaqaaqis rasaaseena ka dhacday isgooska X control dhinaca dayniile israsaaseentaas oo ay dhex martay maleeshiyaad qowleysata ah oo ku dhaqnaa eriyada deegaankaas kuwaas oo u soo shaqo tagay inay dhacaan hantida iyo maalka ummadda soomaaliyeed ee eriyadaas ku ganacsata markii ay dhici wixii bilaabeen ayay dhaxdoodii ka tafatay oo ayagii gudahooda isku bilaabay israsaasayntii halkaas oo ay ku dhinteen dad rayid ah oo tiradoodu gaaraysa 4 qofood iyo tiro intaas leeg oo dhaawac ah ilaa 3 qofood oo dhaawac ah ciidanka booliska soomaaliyeed oo ka duulaya arkaanta amniga oo asagu uu yahay udub dhexaadkeedii ayaa waxaa goobtii tegay soo naqiimeeyay ayagoo ku fikiray xaaladda adag ee lagu jira iyo saxmadda eriyada inaysa saamixayn xilligaas howlgal laga sameeyo ciidanka booliiska soomaaliyeed waxay qorsheeyeen operation lagu soo qabqabanayo maleeshiyaadkaas ciidanka qaybta guud ee booliiska gobolka banaadir oo iskaashanaya xooraan iyo dabagal dheer kadib waxay abaara 11:00 galabnimo ee galabta weerareen goobtii ay ku dhuumaaleysanayeen maleeshiyaadkii dhaca iyo dilka iyo dhaawaca u geystay bulshada soomaaliyeed waxayna gacanta ku soo dhigeen qaar ka mid ah oo kaamirooyinkiinu ay qabanayaan iyo hubkii ay siteen oo ay ku dhibaataynayeen bulshada soomaaliyeed waxaana la horgeyn doonaa sida ku cad nidaamka u yaala xeerarka amniga ama xeerka habka ciqaabta soomaaliyeed cadaaladda waxayna dheefi doonaan wixii ay dhaxleen maadaama ay dhibaateeyeen bulshada soomaaliyeed ee ku sugnayd isgooyska X control iyo eriyadiisa iyadoo ay ku dhimatay maamo waayeel ah xabada ayagu isdhaafsanayeen mana aqbali doonno haddaan ahay booliiska soomaaliyeed mana yeeli doonno shaqsi dambe oo dhaawac u geysan kara bulshada aan u dhaarnay inaan sugno ammaankooda qoonmaal islaam ii fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af soomaaliya islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir 5 eber maxaa ku dhibay isticmaal somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sareeyo maxamiil ma ogtahay inaad ku guuleysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobilo myfi geel ari dahab lacag iyo internet bilaasha hadaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleyste isticmaal adeegyada shirkadda somtel sida ku hadal internet iyo e-dahab kaga shubo e-dahab xidig 1 eber 1 afar gees nasiib wanaagsan